mid kamid ah deegaamada Soomaaliland ayaa waxa uu soo saaray war saxaafadeed ku saabsan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Hadaba ayaa ka dambeeya war murtiyeedkan inuu soo baxo ujeedkiisu si muxuu yahay. Maxaad ka ogtahay shuruudaha ay ku xuleen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen inay waxba kala qabanayaan xaaladda magaalada Laascaan oo hadii aanay xujooyinka fulin. Warbaahinta xogogaal oo Baaris dheeraad ah samaysay iyo dabagal ayaa waxa ay soo ogaatay halka uu salka ku hayo warmurtiyeedkani waxaana aynu ku soo koobi doonaa warbixinteena. Muddooyinkii ugu dambeysay waxgaradka iyo madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa waxa ay ku hawlanaayeen wax ka qabashada iyo degjinta xiisadda ka taagan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee mid ka mid ah deegaamada Soomaaliland ayaa shuruudo adag ku xidhay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax ka qabashadeeda arrinta tan iyo inay qayb ka noqdaan. Waxana ay ku xujeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inuu ka noqdo doorashada ururada iyo asxaabta badan soona horreysiyo doorashadii madaxtooyada. Markay taasi dhacdana ay iyagu qayb ka noqon dooraan ka odayeynta iyo sida oo kale xalka gaaritaanka magaalada Laascaan oo xaaladeedu muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd mid aan deganayn. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi ku gacan saydhay waxana uu sheegay inay taasi suurtagal ahayn. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland aanu ogolayn in la soo horreysiyo waqtigan xaadirka ah doorashadii madaxtooyada oo ay dhaceen. Liisankii ay haysteen xisbiyada saddexda ah ee ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaasi kadibna waxaa war saxaafadeedkan soo diyaariyay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga wadan iyo waxana habeenimadii xalay ahayd warbaahinta xogogaal ay ogeed. In lagu qoray xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa xisbiga mucaaradka ah ee wadan oo arrinta tan dabada si weyn uga riixay. Cuqaasha iyo sida oo kale waxgaradka qori horaadka u ah deegaankaasi ayaa ka baydhay waxana ay qaateen wada tan aan ahayn. Waxana ay sheegeen inay qayb ka noqonayaan xalinta iyo dejinta magaalada Laascaan oo qiimo weyn u leh Jamhuuriyadda Soomaaliland. Iyagoo intaasi ku daray dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa haddii ay suurtagal noqon weydo kursiga madaxweynaha in aanu sidiisa sii ahaanayn maadaama ay taasi jirtona. ay muhiim u tahay deegaanka kan in xal waara laga gaadho xaaladda magaalada Laascaan iyo guud ahaanba gobolka Sool. Habeenimadii xalay ahayd suldaanka guud ee Soomaaliland iyo sida oo kale madaxweynaha oo wada hadal dhex maray ayaa waxa ay isla gaadheen. In wada hadalka reer Laascaan iyo Soomaaliland ay si weyn u wada galaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu hogaaminayo suldaanka. Sidaasina xal iyo islaabxaadasho looga gaadho xasilooni darrada muddooyinkii ugu dambeysay ka jirtay magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.